koobka bariga iyo bartamaha afrika runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay waa maalin taariikh waxa waaye xambaarsan baal dahabna kaga qoran macalin nuur amiin iyo tiimka under-17-kaba runtii farxaddeena ma qiyaasi karno laakiin waxaan rajaynaynaa in ciyaartooydaasi wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale gobolka iyo xiriirkaba ay ka helaan daryeel wanaagsan inay ka helaan oo aan sidaa lagu sii daynin waa rajaynayaa marka tiimkaas dhiirigelinta waxa weeye maanta aan halkan sameynay iyo guulaha iyaga ay soo gaareenba in aysan halkaa ku ekaanna rajaynaynaa oo gobolka banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xiriirkaba inay kooxahaasi daryeelaan dhiirigelin weyn oo weliba kuwii hore loo ogaa aan ahaynna inay u sameeyaan ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala waxaad la soo laabateen taariikh waxaad furteen bog cusub waxaad taariikha ku xaradheen baal dahab ah ayaad ku xaradheen oo guulo waxaad ka soo hoydeen dad dowlado waxa weeyaan waaweyn oo hore u jiray idinkoo markaasi waxa weeyaan kalsooni isku qaba ayaa halkaa ka tagteen kalsoonidiina waxay idin keentay inaad guul soo gaadhaan marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadcelinayaa waxa weeyaan waxay noo ahaayeen safiiro aan dirnay booskii aan u dirnayna waa ay ka soo baxeen marka aad iyo aad aan u mahadcelinayaa kooxda qaranka ee 17 jirada madaxweynaha wuu ballanqaaday ra-iisul wasaarahana wuu ballanqaaday wasiirkana wuu ballanqaaday marka dowladda waxa weeyaan waxay u samayn doontaa dhiirigelin ka duwan dhiirigelinadii hore ciyaaraadan loo samayn jiray waayo koob ayay soo qaadeen marka wax sahlan maaha koobka afrikana waxa weeyaan waa tegi doona hadduu ilaahay raado insha allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantiin shukran